haweenka Soomaaliyeed ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa baax ka soo saaray shirka ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, una soconaya madaxda qaranka iyo kuwa maamulada dalka qaarkood. Haweenka ayaa sheegay in madaxda ka dhiman shirka ay ka qayb galaan maadaama ay qayb ka yihiin dadka uu gacantooda ku jiro masiirka dalka. Aan madaxda meesha fadhido hana dhegaystaan. Middeeda kalena waxaan rabnaa inay albaabada u furaan haweenka, ayaga guddiyo soo samaysanayo, ayaga ku soo darsanayo. Realtiga meesha ka sheegay khudbada intaadan bilaabina haweenka Soomaaliyeed ha la wado. Waxay idin sheegayaan meesha aan soo marno iyo meesha aan u socono haddaad moogtihiin waa. Haddaadan moogeyni markii aad naga qaadaysay waa istaagaysay, idinka inaad heshiistiin waa ogaa, markaa shirintu isku tigtin waa isshumisiin waa islaantaan. Laakiin waxaan ku dirsan waa dan gaar maanta wax ka dambeysa ma soconayso. Ilaahay subxaana qaadir abshir. Waxaan ka rabnaa laba maamulka magaalada banaan ku istaageen aliisa kama yeeleen. Maxay guryahooda uga soo tageen? Midna Jubbaland waxooga imaada, midna Puntland waxooga imaada. Hadduu ka shaqaynaynin dhibaatada Soomaaliya, hadduu ka shaqaynaynin oo uu soo dabaalin dadaa dhammaanayo abaara socoto, waxaa socoto xanuun. Corona virus ayaan ka cararaynaa, ayaga maan ka cararaynaa, mase corona virusaan ka cararaynaa, ayaga maan ka gabanaynaa, mase corona virusaan ka gabanaynaa. Ma yeelayno inaan cudurka ay nagu beereen corona virus ayagaa ka daran, waa inay shirka ka qayb galaan. Waxay baaq u dirayaan dowladda iyo maamul goboleedyada in ay ansixiyaan sharcigii, in ay ogolaadaan doorashada, in doorasho la aado ayay haweenka Soomaaliyeed baaq u diriyaan. Waxaa loo baahan yahay haweenka Soomaaliyeed maanta waxay rabaan nabad. Meelaan nabad lahaynna nolol ma jirto. Haweenku ma rabaan inay barakacaan. Dhibka hadduu soo saa'ido waxaa imaanayaa nabad la'aan. Bulshooyinkaas dowlad goboleedyada Puntland, madaxweyneyaashooda iyo Jubbaland waxay ka ahaayeen howlihii lasoo maray goobjoog, gaar ahaan heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar lagu kala saxeeyay dadka Soomaaliya oo gacantooda ay ku qoreen arrimahaasi oo dhan. Maanta waxay isugu soo biyoshubatay in iyagoo jooga magaalada caasimadda Soomaaliya aysan shirkii loogu talagalay inay ka qayb galaan ay ka biyadiideen. Arrintaa haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan uga xumaanay, wayna damqisay. Waayo wax laysu diidaa maanta ee dalka Soomaaliya ka dhici karaa ma jiraan. Waayo dalku waa naga dhexeeyaa, dowladnimadu waa naga dhexaysaa. Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar.